qodobkeena maanta intaan u soo gelin horta wax yar waxaan ka hormarinaynaa ama waxaan qodob yar aan ka soo qaadanaynaa sharciyada la yaabka leh ee waddanka North Korea iyo sida ay dhigaan North Korea gudaheeda. Haddii assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh dhammaan saaxiib sharafta badan soo dhawaada markale ku soo dhawaada muuqaal kale walaalkeen saaxiibkeena ismaano soo jeedinaya channel Cosmo Pro markale waxaan idinla ku maasantiin sida mar walba aad ula socotaan waqtigiina aad siinaysaan muuqaalada aan channelka soo gelino sida ula garanaysaan share garanaysaan qofka cusub ee channelka aad ku soo biiray waxaan ku leenahay soo dhawo waddanka Qoyiga Korea ama North Korea ayaa waxa lagu yaqaanaa inuu yahay waddan aad u sharci adag dhib badan kaliigii talasnimo badan leh yaani adiga waxyaabaha laga sheego markaasi hal muuqaal lagu soo koobi karin qodobkeena maanta intaan u soo gelin horta wax yar waxaan ka hormarinaynaa ama waxaan qodob yar aan ka soo qaadanaynaa sharciyada la yaabka leh ee waddanka North Korea iyo sida ay dhigaan North Korea gudaheeda hadii qof uu ku kaco falka isdilitaanka macnaheedu uu qof isdilo yani ficilkaas oo ah mid caan ku ah South Korea hadii North Korea gudaheeda uu qof isdilo qofkaasi wuxuu ogaanayaa in familkiisa oo dhan la ciqaabayo hadii familka mid kamid ah uu dambi sameeyana waxaa la ciqaabayaa 3 qof oo familka kamid ah oo weliba dadka waaweyn ah waxa kale oo sidoo kale la yaab leh oo kamid ah ninka ka taliyay waddankaas waxaan ognahay in magaciisa la yiraahdo Kim marka magacaas Kim qof kale lama bixi karo aanu inta la dhalo magacaas looma bixin karo magacaas Kim ee waddankaas ninkaas bis aa loogu yeeri karaa qofkii kale hore loo dhigi jiray xitaa waa laga bedelay macnaheedu markii oo ninkaas uu xukunka yimaaday waa laga bedelay magac kale loo bixiyay waxa la yiraahdo 2013 markii ay ahayd waxaa la soo saaray hab oo timaha markaasii dadka ay u jaran karaan intaas ka badan uma jaran karaan waxay soo saareen aliiri 82 qaab ama style oo timaha loo jaran karo 18 waxa iskale dumarka 18 waxa iskale markaasii raga intaas style ka baxsan ama qaab ka baxsan timaha loo ma jaran karo waxa sidoo kale kamid ah adduunka waxaan ognahay yani qofka markuu yar yahay heer markuu gaaro yani waxbarashadiisa ay u gaarto waxa uu isaga uu rabi lahaa inuu barto ama shaqada uu isaga rabi lahaa inuu qabto yani uu xur u yahay adduunka kale yani waddanka North Korea waxa waye adiga wixii adiga aad sameyn lahayd xur umadiid mar walba waddanka iyo dhanku u baahan yahay ay ku xiran tahay adiga professionkaaga ama shaqadaada waxay noqon doonto macnaha hadii la yiraado dhaqaatiirta ay qaar ka dhiman yihiin adigoo jecleen dhaqtarnimo ayaa dhaqtar noqonaysaa ee dhankaas aad wax u baranaysaa hadii kale isma dhaqaajin kartid waddanka dhan waxa ka shaqeeyo ama dadka ay daawan karaan kaliya 3 TV 3 TV waxa xukumaayo dawladda ka baxsan lama daawan karo sidoo kale waddanka North Korea waxa dambi ah in telefoon dibadda ama call dibadda inaad wacato 2007 waxa la yiri taas darteeda dibigaas dartiisa qof loo dilay sidoo kale dastuurkooda waxa kamid ah wax madadaal ah oo wadamo kale ay soo sameeyeen sida filimaanta heesaa iyo waxyaabo la mid ah North Korea gudaheeda lama keenin karo lagu mana daawan karo qofkii keeno ama ku daawadana waxa uu mudan yahay ciqaabankii Hollywood ka waxa la yiri horta waa badil yaani dhanka hindida markii la yiraahdana waxa la yiri waa xabsi ogaa hindida way u rooyeen marka qodobkaas ayaanan keenay marka muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay oo ah nin u dhashay waddanka North Korea isla waddanka North Korea markaasii keenay filimkii ama taxanihii Squid Game okay filimka taxanaha ee Squid Game ee soo baxay bishii September ee sanadkan waan ognahay Netflix markaasii inuu noqday filimkoodii loogu daawashada badnaa musalsalkoodii loogu daawashada badnaa abid oo markaasi de original ahaan ay leeyihiin ama laga soo saaray waddanka South Korea filimkaasi markii uu soo baxay kadib meel walba adduunka kamid ah markaasi waa laga wada hadlayay waxa la yiri marka nin ayaa waxa uu sameeyay waxa uu ka keenay waddanka China marka China waxa kamid tahay wadamada bangareeyay ama aan laga daawanin Netflix sidoo kale wadamada laga bangareeyay Netflix oo aan laga daawanin waxa kamid ah wadanasna la yiraado yaro Crimea la yiraado North Korea dan hadda aan ka hadlayno iyo sidoo kale wadanka Syria maadaama yani filmka oo Squid Game sidoo kale xitaa aan laga daawan karin si official ah wadanka China ayaa waxa jirta markaasi China gudaheeda in filmka dadka markaasi ay ku daawanayeen USB ahaan oo qab oo maaragtida flash inta lagu shubto filmka saas lagu daawanay ninkaana de maadaama filmkani sidoo kalena laga xiiseenayo og yahay North Korea waxa uu sameeyay flash USB ayuu ku qaaday oo waxa markaasi uu si contraband ah u ula galay
waddankiisa North Korea. Waddanki markii uu la galay kadib waxa uu bilaabay markaa inuu dadka ka gadgado. Dadka uu ka gadaayna waxa uu badan markaasi ardayda. Sababtoo ah ardayda maadaama ay yihiin dad da'yar ah waxay rabaan filimaanti ama waxyaabo adduunka markaasi ka socdo inay la qabsadaan oo ay la heystaan. Kadibna ardaydii wiil kamid ayaa ka gatay, ardaydii markii ay ka gateen xitaa guryahoodii kuma daawan karaan. Waxay sameeyeen markaa iskuulka dhexdiisa fasal adiga maalinta isku soo xireen markaasi inay ku daawadaan. Ayagoo meeshii ku daawanay ardaydii ayaa la ogaaday. Waa la sheegay oo waxaa la yiri ardaydaas ayaa jirtay oo daawanaysay filmka Squid Game oo waddanka dariskeena ahaa iyo cadowgeena ahaa markaas ay soo saareen. Haye ardaydii la qabtay, ardaydii markii la qabtay horta waxaa la yiri number 1 flashkan ama waxaan xaqwo idinka soo galay, waxay yiraahdeen nin hebel ayaa maaratay markaasi noo keenay. Nin hebel hayso idinku keenay ayaa ka gatay, ninkaana ka gatay ali, ninkala aadna farta lagu fiiqay oo ardaydii kamid ahaa. Haye markaasi ayaa waxay noqotay markaa in ninkiina la soo qabto. Waa la wada xukumay markaa. Xukunkooda waxa uu noqday sidan. Waxaa laga bilaabay horta iskuulka ama meesha lagu daawanayay filmka. Waxaa la yiri horta macallimiintii iyo maamulkii wixii iskuulka oo dhan horta kulli waxaa la yiri shaqadana waa laga eryay, la yiri waana la ciqaabay. Sababtoo ah waxaa la yiri iskuulkiina waxa ka socdaba lama socotaana la yiri, macnaha wax walba la keenaya meeshaan oo dembiya lagu sameynaya in film la daawado. Waxaa la yiri sidoo kale ardaydii daawanaysay, lix arday ayaa la sheegay markaasi inay wada daawanayeen marka lagu daro wiilka sidoo kale flashta gatay. Ardaydii daawanaysay waxaa la yiri ninkii flashta gatay maahane, ardayda kale waxaa la yiri waxaa lagu xukumaya la yiri min shan sano xarig ah, shan sano xabsi ka waran adigoo macnaha arday ah film arday kale daawanaysay markaasi aad aragtay oo la fariisatay aad daawatay in shan sano xabsi lagugu xukumo. Waxaa la yiri xitaa waxaa uu la sii raacsana la yiri ciqaabta filmkaasi lagu sameynayay ama waxyaabaha filmkaasi lagu sameynayay oo ciqaab ahaan ah oo marka laga reebo diilka in lagu ciqaabo. Waxaa soo haray markaa ardaygii flashta soo gatay oo ninka kasoo iibsaday, ardaygii isna waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Filin adiga aad rabtay inaad daawatid adigoo iska arday ah oo maaragtay waxba aan ku kala baxsanayn flashtii asoo iibsatay darteeda inuu xabsi daa'in aad ugu mutaysato. Xabsi daa'in oo aadna madaxweyne wax isma bedelayo oo laga yaabo in lagu soo siidaayo xitaa aanan ahayn oo yacni waddan weligiisa uu qof uun iska heysanayo, haddana qofkaas kadib haddana mid kale haddana familkooda uun iska qaabsanayo ay tahay. Okay, waxaa soo haray markaa ninkii oo flashta waddanka soo gelshay. Kulaykaas ciwaanka aad ku soo aragteen waxaa lagu xukumay markaasi dil toogsha. Qaar badan oo anaga naga mid ah markaa filmkaasi Netflix ee Squid Game laga yaabada inay raaxo guryooda ayagoo joogaan, daangadooda iska cunayaan oo biyooda ama shaaxooda iska cabayaan inay ku daawadeen. Hadda sida anigoo kale qaar kalena laga yaabada in oo filmkii ayagoo arki kara ama daawan karaba ay iska daayeen. Dadna waxa waaya xabsi daa'in iyo dil toogasho iyo maaragta shan sano xabsi iyo qof shaqadiisa ku waayey, arrinta sidaas ayay ku noqotay. Sidaa waa aragtaa marka sheekadan. Dhammaantiin waa maadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen, inshaallah inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaa idinka ii tagaya nabadaada.